gudoomiyihii hore ee jaamacadda bariga afrika fareeceeda buu hadle doctor cabdishaafi axmed cali ayaa maanta wareejiyay xilkii gudoomiyenimada jaamacadda waxaana kasoo qayb galay madax ka tirsan jaamacadda bariga afrika xarunteeda boosaaso wariyeena cali doctor ayaa warbixintan inoo sii qaadaa dhigaya hoolka shirarka iyo xafladaha ee jaamacadda bariga afrika fareceeda buu hoodle waxaa maanta ka dhacday munaasabad uu xilka ku wareejinayay gudoomiyihii hore ee jaamacadda bariga afrika fareceeda buu hoodle doctor cabdishaafi axmed cali isagoo maanta xilkan si rasmi uga wareejiyey doctor cabdilaahi cabdisamad cali xasan dhinaca kale xafladan waxaa ku lifaaqnayd midowda jaamacadda nugaal iyo jaamacadda bariga afrika oo iyagu laga dhigay hal jaamacad islamarkaana magaca loo wada bixiyey jaamacadda bariga afrika xafladan waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha guud ee boordka jaamacadda bariga afrika sheekh cabdiwahaab xaashi gudoomiyaha jaamacadda nugaal rofesor cabdirasaaq maxamed aadan lafoole gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda bariga afrika marti sharaf mas-uuliyiin ka sooday bahda waxbarashada deegaanka buu hoodle cuqaal culimowdiin ganacsato iyo mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadan lagu casumay waxaa xafladda furfuray oo halkaa ka hadlay sheekh cabdiwahaab xaashi waxaana uu ka warbixiyey midowda jaamacadda nugaal iyo jaamacadda bariga afrika marxaladihii kala duwanaa uu soo maray ee isbedelkan haatan ka dhacay jaamacadda bariga afrika fareceeda iyakana idinkoo dhan aad baan idiin mahadinayaa haddaan intaas ka baxo iyadana waxaan aad ugu mahadcelinayaa maamulkii hore ee jaamacadaha runtii oo wax weyn soo qabtay oo ugu horeeyo cabdishaafi waa nin maamul qabtay waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay waxuunsi uga arkaan laakiin jaamacaddan maanta aad ku naalnoolaysaan buu hadlow fikraddiisana isagaa lahaa meel manidiina isagaa lahaa markaan furnay waxaan idiin sheegaya labada jaamacadoodba horta hal hay-ad baa isla leh laba qoloo kala socota maaha waxaanu islahayn waxbadsada oo halkanna xoogaa ka xantoobsada halkanna laakiin waxaa nagu soo baxay in ay wixii oo dhanba isla cuslaadeen haddii kulliyad la furo fasal la furo wuxuu u baahan yahay macalimiin gaara wuxuu u baahan yahay fasal gaara wuxuu u baahan yahay dhaqaale gaara wuxuu u baahan yahay kankankan labadii boore ee ugu sarreeyey markii warkii lagu celiyey oo jaamacad kastaaba ay soo celisay inay ku jirto minus iyo hoosu dhac badan ay ku jirto labadii boor way fadhiisteen waxaa la wardanta aan ka raacno go-aanka koowaad kaasuu ahaa go-aanka labaad waxaa waa iska garanaysaan haddii meel wax laga gacanta la geliyo meel badan bay gelaysaa marka waxay keentay in maamuladiina dib loogu noqdo ee runtii maamuladiina waa bedelnay gudoomiyaha cusub waa cabdulaahi cabdisamed oo boordka jaamacadda la sameeyey isagana waakii la shiray waxaa gudoomiye looga dhigay doctor axmed jaamac ismaaciil mire oo aad garanaysaan aqoontiisa iyo mustawihiisa isaguna halkaas isaga ayaa ku yeeshay markii raggii kale isaga la fiiriyey saddexdaas mas-uuliyad baa ugu waaweyn ad xilka loo dhiibayo dhallinyaroy waxbarashadu annagu waxaanu ku wadnay fii sabiilillaah meel loo soo lacag doonto maaha laakiin wax lacag ka fiican baanu ku haysannaa wax lacag ka fiican ma ku haysa waa maxay adduunka waxaa ugu qaalisan qof bini aadana qof bini aadana ha waxaanu ku haysanaa dhallinyaro aanu waalid u nahay oo wiilkayga curad iyo iyagu ay isugu ka yimid yihiin hambalyo dabcan arrinta noocaanihi waa arrin inuu ku cusub soomaalida dhexdeeda innagu waxaan noqonnaa in lasii kala guuro oo qolo walba ay jeexeeda iyo jiqdeeda sii gasho laakiin in laysu soo hiloobo in wax la mideeyo in cuduudda la mideeyo arrin aada u yar weeye soomaalida bal laga yaabo halkii institution ama halkii mu-asaso oo meel ka jirtaahay inay maalin walba sii kala googo-do oo xuf sii go-o salaamilaahi baan ayaan u mahadnaqayaa marka labaad waxaan soo dhaweynaynaa dhaqan ahaan midowda labada jaamacadood waxaa kale oo jirta qoladii hore ee tegaysa ilaahay qeyr dhammaantood ha siiyo qeyr baan ku sagootiyeynaa qoladan uu sagaatimin alla qeyr dhammaantii ha siiyo kaloo mahadnaqayaa tiimkii jaamacadda bariga afrika ee ilaa markii jaamacadda la aasaasay ilaa maanta ila soo shaqeeyey qaarba meel bay joogeen nuwada meeshu kaga soo biiray haddaan raggaas jirin macalimiin leh maamul leh leh board leh iyo ardaydii
firfircoonayd iyaguna jaabir iyo jaamacadda garab taagnayd iyo kuwii dhaqaalaha la daba taagnaa hadaanay jirin jaamacaddu may soo gaadheen halkan mana aynu isugu nimaadeen maanta marka 8 sano dadkii shaqaynayay iyo intii ku dhex jirtay iyo maamulka jaamacadda dhammaantood oo mahad celinayaa waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa taageerayaashii taageeray dhaqaalaha iyo fikirkaba ku taageeray jaamacadda oo aan si gaar ah ugu sii xusayo xilliga loogu daciifka badan yahay waa xilliga asaaska markii jaamacadda asaaskeeda la bilaabayay oo maxay ku fadhiisataa lahaa kuraas la raadinayay shirkadda Telesom mas-uul yahay Caqil Cabdisalaam Cali Xasan oo $4,000 ee ugu horreysay ee jaamacadda gala ee gacantiisa ka soo bixiyay aad iyo aad baan iyadana ugu mahadnaqayaa si gaar ah Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Alxamdulillaahi Rabbil Aalamiin wa salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala aalihi wa sahbihi ajma'iin anigoo ah Cabdullaahi Cabdisamad Cali iyo laga wareegay Dr. Cabdishaafi Axmed Cali oo ahaa gudoomiyihii hore ee Jaamacadda Bariga Afrika isagoo ii soo mariyay Sheekh Cabdiwaaxid Haashi laba malaf ama laba dokumenti oo kala ah labada jaamacadood ee midoobay Jaamacadda Nugaal Faraceeda magaalada Buuhoole iyo Jaamacadda Bariga Afrika Faraceeda magaalada Buuhoole malafkoodii oo dhameystiran oo dokumenti ahaan ayaan la wareegay iyaga oo waxa weeye rasmiyana oo taabashana waan ka tirsan doonaa